magaalada Borame ee caasimadda gobolka Oodal goor dhaweed waxaa ka dhacday toogasho loo geystay nin ganacsato si weyn caan ku ahaa magaaladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale halka toogashadu ay ka dhacday waxa keenay arrintani ayaan rabaa in aan muuqaalka idinkugu soo gudbiyo haddii Allah wadala laga helo. Laakiin daawada inta ka horeysa muuqaalka sheer dhowr la garay. Waxaa maanta magaalada Borame ee xarunta gobolka Oodal ka dhacday toogasho loo geystay ninkan ganacsadaha oo si weyn looga yaqaanay magaalada isla markaana ka tirsanaa ganacsada ugu waaweyn Soomaaliland. Ganacsadaha waxaa magaciisa la igu sheegay Xaaji Muuse Aamir, wuxuu ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Borame iyo sidoo kale gobolka Oodal, halkaasi oo maanta mid ka mid ah shaqaalihiisii oo isku dayay inuu dil toogashaha ugu geysto. Waxaa la sheegay in barqanimadii maanta in ganacsadaha isagoo ku sugan goobtiisa ganacsi in uu soo weeraray mid ka mid ah shaqaalihiisa islamarkaana muran uu ka dhexeeyey. Waxaa la tilmaamay inuu isku dayay inuu nafta dhaafiyo laakiin ma aysan dhicin sida aan xogta ku helnay. Dad goob joogayaal ku sugnaa halka mashaqadu ay ka dhacday waxa ay tilmaameen in ninkan wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha ninkan ganacsadaha islamarkaana kambanigiisa uu ka shaqeynayay. Isagoo hubeysan waxa uu soo abbaaray halka uu ku sugnaa wuxuuna isku dayay inuu toogto laakiin waxaa soo gaaray dhaawac. Waxaa loola cararay isbitaalka weyn ee magaaladaasi waxaana la tilmaamay in xaaladiisu halkaa lagu dabiibayo. Ilo xoogaa leh waxa ay sheegeen gaar ahaan dhakhaatiirta gacanta ku haya in ganacsada Xaaji Muuse in aysan wax weyn gaarin islamarkaana dhaawaca jirkiisa ay kasoo gaartay rasaasta oo ku furay ninkan ka tirsanaa shaqaalihiisa. Xog aan raadinay waxaa naloo sheegay in muran uu ka dhexeeyey shaqaalaha iyo sidoo kale ninkan ganacsadaha. Ninka toogtay ee shaqaalaha islamarkaana kambanigiisa ka shaqeynayay waxaa la tilmaamay in uu muran soo kala dhexgalay islamarkaana isagu uu canaantay kadib markii loo soo dacwooday oo qaar ka tirsan shaqaaluhu ay u soo dacwoodeen. Dad kale waxa ay tilmaameen in lacagtii mushaarka uu ku shaqeynayay laga jiray kadib markii uu muteystay ganaax ku aadan in shirkadda dhibaatooyin badan uu ka geystay. Inkastoo shirkadda magaceeda aynu naloo sheegin islamarkaana dadkii aynu wareysanay ay ka gaabsadeen, haddana waxaa la sheegay in ganacsadan uu yahay ganacsada si weyn looga yaqaano gobolka Oodal iyo sidoo kale magaalada Borame, kana mid yahay ganacsatada ugu waaweyn Soomaaliland xilligani. Waxaa la tilmaamay in laamaha ammaanka gaar ahaan waaxda CID-da ama dambi baaristu ay wadaan baaritaano ku aadan waxa keenay falkan iyo sidoo kale iyaduna lagu baadi goob maqan yahay ninkii falkan geystay oo isku dayay inuu halkaa ka baxsado. Dadka qaar waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay, laakiin ma jirto xog dhaba oo ku aadan in la qabtay iyo sidoo kale sababta ka dambeysa in ninkan ganacsadaha iyo sidoo kale shaqaalihiisu ay isweeraraan islamarkaana dhaawac loo geysto. Dadka Borame ku sugan waxa ay tilmaameen in arrintan ay si weyn hadalhaynteedu maanta looga dareemayo gudaha magaaladaasi, waxaana tilmaameen in falkii ugu horreeyey oo noociisa oo kale inuu yahay nin shaqaalaha in uu booskiisi weeraro ama ninkii ganacs ama u shaqeynayay in uu ku weeraro qore AK-47 isagoo wata. Laakiin waxaa la tilmaamay in xaaladdu hadda ay degan tahay, ninkii ganacsahana xaaladiisu ay ka soo reynayso inkastoo cisbitaalka weli lagu hayo. Haddaba daawada maxay tahay aragtidaada? Maxaa dhex mari kara ayaa isleedahay shaqaale iyo sidoo kale ninkii loo shaqeynayay? Waa maasanta.